afar website oo ay qasab tahay graphic designer walba iyo video editor walba inuu ogaado. Kan ugu dambeeyana waa kan ugu cajiibsan. Assalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Cabdullaahi. Halkaan naga daawanaysan waa Mo Apdalla. Fadlan haddii tahay markii ugu horeysay ama soo booqatay nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Graphic design haddii aad tahay maanta waxaan ku hayaa website ka caawin doono inaad hesho sawiraan tayo leh oo aad u isticmaali karto design-kaaga. Website ugu horeeya magaciisa waxaa la yiraahdaa freebik.com. mid ka mid ah website ugu caansan saxda multimedia. qof walba oo ku shaqalayna uu yaqaano qiimihiisa. Website-kan wuxuu leeyahay qayb sawirada aad ku soo degsan karto ayagoo PSD aad u isticmaali karto Photoshop, sidoo kale ayagoo vector ah oo Illustrator ku shaqeeya. Website-kan wuxuu leeyahay qayb lacag aad ku iibsanayso, laakiin inta badan waxaa ku jira sawiraan oo free ah oo aad free ku soo degsan karto. Website-ka labaad magaciisa waa pixels.com. waa website boqolkiiba boqol free ah oo aad ka heli karto stock images iyo stock videos. Dadka video editorada ah ama kuwa hadda bilaabaya video editing-kana ay ka soo degsan karaan videoyaal high quality oo editing ay u isticmaali karaan. Website saddexaad magaciisa waa flat icon. haddii aad isticmaasho website-kan uma ciyaartawi doontid wax iconisa, waxaad ka heli kartaa icon noq walba uu yahay. hadday tahay iconiska call iconiska locationska icon walba aad u baahan tahay website-kan qayb search-ga aad qoranaysaa oo sida sahlan oo ku heli kartaa. Website-ka ugu dambeeya waa fictizi.com. website cajiib ah oo kuu ogolaan doona inaad hesho sawiraan iyo muuqaalo cajiib ah. Website-kan wuxuu leeyahay qayb aad iibsan karto iyo qayb free ah. haddii aad website lacag ku bixinayso, waxaan kugula talin lahaa inaad soo tijaabiso website-kan fictizi ama freebik. aad intaan la soo gaartay muuqaalka line master si uu gaaro asxaab badan. aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.